waxaa mar kale barakacay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta Gobolkiiraan waxaana jiray biyo hor la ku soo wajahan magaalada Beledweyne ee caasimadda Gobolkiiraan 3 November ee sanadkan waxaa magaalada Beledweyne ee Gobolkiiraan la gaarsiiyay gurmadkii ugu badnaa ee ka yimaada geeyiga ee degta Soomaaliya dawladda aan walaalahan nahay Djibouti waxay ku deeqday in ka badan $600,000 dawladda Soomaaliya sidoo kale waxay fatahada ku deeqday in ka badan $500,000 madaxa xisbiga qaran ayaa sidoo kale waxay ku deeqeen lacag dhan $200,000 bulshada ku dhaqan magaalada Garoowe oo isku soo aruuriyay raashin iyo dhar iyo sidoo kale lacag ayaa waxay gaarsiin Beledweyne lacagta cadaday gaarsiin waxay gaareysaa in ka badan $5,420 bismillaah assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh shaqadii aan shalay bilownay ayaa caawinta walaalaheena ee Beledweyne oo fatahada wabigu saameeyay oo noo soconaysay 15 saac waxaan ku soo aruunay lacag dhan 8,678.41 waa lacagta dollarka aan hayno waxa weeye 8,678.41 lacagta aan u jeedaan shilin Soomaaliga aan hayno waa 17,500,000 waa lacagta shilinka Soomaaliga waan ognahay inaysan ka shaqeyn Beledweyne lacag shirkadda ganacsiga ee Hormuud waxay gaarsiisay ka badan $200,000 dahab shiil $150,000 magaalada Boosaasiina waaxigeeda waxaa laga soo aruuriyay raashin iyo sidoo kale dhar marakaneecooyin lacagta cadaadda ee la soo aruuriyay waxay gaareysaa $46,780 waxay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne waxa xaqiijiyeen in raashinka kaliya ee sida cadaaladda lagu qaybiyo uu yahay midkay gaarsiin taliska ciidanka xoogga dalka qaybta 12aad oo la gaarsiiyay Beledweyne 17 November waxaa Beledweyne gaaray madaxweynayaashii hore ee dalka waxayna gaarsiiyeen $200,000 oo ka timid madaxa xisbiga qaran oo soo wakiishan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha madaxa xisbiga qaran madaxweynihii dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya 17 November waxaa Beledweyne gaaray Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha dalka waxauna tagay goobaha ay ku barakeeyeen bulshada ku dhaqan Beledweyne gaar ahaan deegaanka Ceel Jaale waxauna halkaas ku hadlay 100 qof waa qadara Allahna waa aqbalaysa laakiin ma qoonsanaysid waa wax Ilaahay wato oo awoodeeda naga weyn hadda markaan soo dulmarayna dhulka xaqiiqatan waa arkaysa wax naga awood badan inay tahay wixii aan soo aragnay sida biyaha u fadhiyaan dhulka iyo hadda markii aan tagnay anaga naftigeen oo aan dhex galnay magaalada inta ay biyaha joogaan oo dadka caadiga ah ee nolol maalmoodkooda u socda ay biyaha u dhex socdaan u adeeganayaan si normal ah waxa weeye waa wax awoodeena ka weyn laakiin bini aadam baan nahayo waa u diyaar garoobi karnaa waa yareyn karnaa laakiin qadar Allah cid celin karta ma jirto waxaan u mahadcelinayaa dowladihii runtii ka soo jawaabay baaqi ee dhowr casho ka hor aan u baaqnay inayna kaalmeeyaan oo gargaar noo fidiyaan oo gurmadka ka soo qayb galaan aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa guud ahaan gaar ahaan dowladda Djibouti oo noqotay dowladda ugu horreysay oo noo keentay wixii awooddeeda ahayd hadday tahay daawo hadday tahay biyo hadday tahay raashin waa walaal jira aad iyo aad ayaan runtii dowladda Djibouti iyo reer Djiboutiba in ka badan $1,000,000 Mareykanka waxay ku jiraan akoonada gudiga fatahadaha ee Beledweyne oo soo magacaabay madaxweynaha maamulka Kirshabeelle iyo gudoomiyaha Gobolkiiraan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan gudiga fatahadaha Beledweyne walaalada telefishinka Star waxay noo xaqiijiyeen in lacag ka badan $1,000,000 ay ku jiraan mas'uuliyiin sarsare akoonadooda oo ka tirsan gudiga fatahadaha ee Beledweyne waxa jira meelo laga xiray markii ugu horeysay biyo baxadii Abriil baxsatay 98 kidib meelo laga xiray ay magaalada biyaha ka fataayeen dadana gaar ah ayaa biyahaas magaalada ku furay ma garanayo danta ay ka leeyihiin afarta xaafadood afar buusiisina laga xiray oo low shallow level ahayd waana la gooyay arrintaas markaan hoos u huraansaday waxaa caddaatay niman ganacsata ah oo deeqaha ummadaas la siiyay ka faa'iideysato inay biyahaas ciyaal u direen masaakiin ah bulshada ku dhaqan Beledweyne ayaa waxay sheegeen in lacagahaasi ay ku takrifaleen ganacsato iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Gobolkiiraan wa Maxamed Wanaaciilaw wararka telefishinka Star Hargeysa